asalaamu calaykum ardaydena soomaaliyeed meel walbaad joogtaan kusoo dhawaada talooyinka kooban oo ku saabsan imtixaanka idin horyaal haddii aad tahay fasalka sideedaad ama grade eight iyo haddii aad tahay fasalka form four waxaad u diyaargaroobaysaa maalmihii ugu dambeysay ee imtixaankaaga dabcan diyaargarooga imtixaanka wuxuu u baahan yahay plan ama qorsho wa aaddegsatid qorshahaas waa qaabka aada u kala akhrineysid buwaagtaada tirada badan maadooyinka tirada badan ee lagu soo dhigay waxaa lagaa rabaa maadooyinkaaga inay u kala horeeyaan sida ay u kala culus yihiin dabcan maadooyinka kugu adag ee aada is leedahay maadooyinkan way adag yihiin hormari akhrintooda ayaga ka bilow waqti seed markaad wax akhrinaysidna waxaa lagaa rabaa inaada mar walba break qaadatid time qaadatid labaatan iyo shan daqiiqa markaa wa akrisidba waa inaad gelisaa shan daqiiqo oo breg ah si aadan u caajisin oosan isaga ka dhexyaacin waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ahrisad waxyaabihii samaryga ah oo aad horay u samaysatay gaar ahaan waxaa la rabaa samary for your on wod erayadaada aada ku qoratay oo gacantaada ku diyaarsatay oo meel ku yaalo oo aada akhrinaysid dabcan waxaad haysateensamariyo badan oo meelaha dad kale ay soo koobeen kuwaas ayagana akhri kuwaagana akhri number one ka dhig waxaa kaleo aada gashaa telegraamka iyo abiska kala duwan ee kaa saacidaya in aada waxfahamtid ama yaalaan casharo horey loosoo diyaariyey sidoo kale waxaa laga rabaa imtixaanaadkii horey loosoo galay inaada raadsatid oo aada akhrisatid inta badan imtixaanaadka la diyaariyo waxay ka yimaadaan imtixaanaadkii horay ardada ay u galeen percentage fiican ayaad ka heleysaa haddii aada soo koobtid oo aada akhrisid imtixaanaadkii horay loo galay sidoo kale iska fiiri qaabka warqadda imtixaanka laga yaaba inay noqoto waxaad jirtay warqad horay imtixaanaadka ardada ay ugu gali jireen warqaddaas oo aada ka heli kartid somtige ama youtubeka ad ka heli kartid qaabka ugu wanaagsan ee aada warqaddaasi aada ugu qoreysid imtixaanka kaana waxaa laga rabaa inaada diyaarsatid waa suurta gal in la bedelo warqadihii hore loogu galayay oo qaab kale la keeno laakiin inta badan waa un isku naqshad unbay noqon doonaan waxaa lagaa rabaa imtixaanka hadhow markaa gashid in warqadda wax ugu horeeya ee aada qoreysid ay noqoto magacaaga imtixaanka su-aasha koowaad waa magacaaga inta badan ardada waxay sameeyaan qoraalkii ay qoraan qoraalkii markay qoraan kadib ay magacooda usoo laabtaan taas waa khalad waxaa lagaa rabaa inaad magacaaga si fiican oo waadax ah far qurxan ah ku qortid kadibna imtixaankii qaybihiisa kale aada qortid oo aada akhrisatid instructionkii ama amaradii ku qornaa warqadda inaad fahamtid waxaa suurtagal ah qoraalka kore ee instructionka markaa arisid in laga yaabaaba imtixaan aadanba ka shaqeyneyninba oo suurtagal ay tahay in lagu dhaho imtiaanka ari soo dhiibmarka skaga degdegin instructionka ari amaro lagu siinaya yaa jiro amaradaas ari markaad magacaaga qortid kadib adigoo fahmay wixii laguu sheegay ama instructionkii gal imtixaankaaga oo qor wixii aad fahmi karti markastana waxaa taqaanid soo hormari waxaa taqaanid soo hormari wax aadan aqooninna ka fikir oo waqti sii waxaan rabaa inaa dan la wadaago imtixaanka intaadan gelin waxaa lagu siinayaa rllmber rl lamberkaas waa mustaqbalkaaga ha dhumin meel cedla ha uusoo tegin su-aalaha markaad ka shaqeyst waxaa laga yaabaa haddii ay noqdeen su-aalo fudud inaad farxadda inay kaa badato taasna ay kalifto roolambarkaaga aad halkaas ugu soo tegtid roollamberka waa mustaqbalkaaga waxaa lagaa rabaa inaad haysatid meel fiican dhigatid weligaa uusan kaa lumin inta aada nooshahay dabcan imtixaan waa imtixaan mar walba mucjisadiisa ay wataa waxaa suurtagal ah imtixaanka markaa gashid oo magacaaga lagu weydiiyo inuu kuga adkaado ama aada fahmi weysid sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa markoore inaad imtixaanka ku gashid adigoo degan oo qalbi qalbigaagu uu yahay xaadir uu yahay wax cabsi ah aysan kaa muuqan markaaad imtixaanka galaysid taas waxay kaa saaciidaysaa inaadan hadhow isku khalqalin oo wixii aada soo xifdisay aadan hilmaamin owow waxaad soo xifdisid waa hilmaamaysaa laakiin wixii aada maskaxda ku qabatay oo aada baratay ma hilmaamaysid sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa marka aad wax akhrinaysid faham inaad ka qaadatid conceptna ka qaadatid waxan waa maxay maxay yihiin siday u shaqaynayaan inaad concept ka qaadatid taa wixii nooca ah ma hilmaamaysid laakiin haddii aada wax soo xifdisay wax inta laguu soo koobay wixii aada arisay oon aada ris n akhrisay imtixaankaas waaas wa ka dhumayaan hadhona wimtiaankaagii jir ayu galaa aad baa umaqsantiin bahda sumtish hadii aa dhahay waxaa lenhay imtiaanka ilaah idin fududeeyo tale iyo tusaale oo aada qabtaan imtixaanka ka horan fadlan hoos noola soo wadaaga muuqaalkan sheer grey muuqaalkan laagta saar dabcan muuqaalkan iyo muuqaalada kalaba gaarsii meel aad iyo aada u fog asalaamu calaikum waraxmatullaahi wa barakaatu